السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حنقابلنا لبيع إسطنبول غير أو كل فقة. فرق أرهول كاس إنت صار مات 3 times 3 is 9. 9 plus 1 is 10. 10 divided by 3 كم تراه كشنا. طيب إسكال هاديك. أو أنا تقول كل فقة 8. 8 نوع كودا 9 divided by 4. then مركا حط سوينا صح. وحيس قوسنا يسكتشر حاجة 3 وتشر حاجة 3 وتشر 1 يوم. three haga two char haga na two char five way haga si haga na wa two then shan iyo saddex isku dhufo wa shan iyo toban haga na waxa isku dhufan maxay leedahay one iyo two wa two marka 3 divided by 5 by 50 divided by 2 wa soo qaybin sa 50 divided by 2 waxa soo qaybin sa 7 times 2 is 14 1 plus 1 then maxay noqonaysaa 7 ka xagga horadhig 7 ka xagga horadhig 1 ka ayarna sareeya hadhig oo sareeyuna waa qiimaha hore oo 2 7 dabaya ka horadhig 15 5 by 2 waxay la mid tahay 7 and half way tan isku dhufo 2 tan isku dhufo 4 plus 1 or 5 divided by 2 time is 10 times 4, 40, 40 times 7, 40, 7, divided by 10. Okay, haga, shanokain, haga na shanokain, asua hal, haga nawa, 2, 40, ta, yet 2, asuma kai, 7, 10, 10, 10. Then we have one, asa, 1 kai, yet 47, kai, suru, 40, 7, divided by, and, suru, fata, 2 kai, 2, 4, 4, 4, 4, 47, wahi, left, hai, waxaad u siinaysaa marka tiraahdo 47 divided by 4 4 4 by 1 kala jar 0 7 7 divided waxaa ugu jirta 2 waxaa weeye 1 maay 1 times 4 is 4 waxaan soo haray 7 minus 4 is 3 11 iyo 3 sarreeya iyo 4 waa sarreeya أفضل كويت أقول فأفرح مستحيل أقول فضيع فمش عصاصة كل شيء.